waad salaamaya meel kasto dunida joogtaanba. Waqti dheer kadib tolkay waxaan fahamsiiyay dadka igii fahamsiiyay inuu jiro reer cadow oo invaders ah oo inagu soo duulay oo dalkeenii iyo dadkeenii iyo ciidanii calankeenii ku soo duulay oo degaan meesha ku lahayn. Dalkeenu Mareykanka ma aha, dalka Australiana ma aha. Australia iyo Mareykanka haddaad tagto oo warqadaha qaadato cidkaa xigtaa ma jirto, waa dal la wada leeyahay. Laakiin Jabuuti dal la wada leeyahay ma ahayna dad baale. Marka dad aan dalka deganayn oo degaan ku lahayn baa dalkeenna ku soo duulay. Qaladaadka aan samayna amba Ciise sameeyey amba aniga Tolkien sameeyey waxay tahay inay reerkii soo dhaweysteen oo mid walba meel u dhiibeen oo mas-uul ka dhigeen. Marka anigu mucaarid dowladda kuma ahayn, waxaan arkayay aragtida fiishankaygu waxaa inaan arkayo in dalkeenii lagu soo duulay reer aan abaal lahayn oo nagana jeclayn oo dalkan ka xun. Marka aan sheegayba cadowey ku ahaayeen dalka, ciidda iyo calanka iyo jiritaanka iyo qarannimada Jabuuti ka xun, oo haddana maamulkii gacanta ku haya, iyagu meel walba gacanta ku haya, kuwaas ahayd waxaan ka hadlay. Anigu mucaarid kuma ahayn dowladda. Mucaaridku laba mid buu noqdaa, amba waa constructive amba waa destructive. Qaar baa igu iminka igu aflagaadaya aniga Ismaaciil Cumar Gelle iska dhiibta. Ismaaciil Cumar Gelle iskama dhiibina anigu mucaarid constructive waddanka dhisa ayaan ahaa. Ismaaciil Cumar Gelle dal iyo dad iyo ciid iyo calan baa naga dhaxayso, talada naga dhaxayso. Dalkana fikir baa igaga jira inaan dalkani wax ka noqdana waan rabaa. La jeclaa dalkana iga haysa. Laakiin kan mucaaridka ee cid kale u soo raacaya amba habeenay dheer isagu xumaan ka shaqeynaya ee ah destructive-ka kaamayhi kumana raacsani. Mucaaradkaygu ma aha bacda buldhuqo iyo qabla buldhuqo, nun ma ahaanay amba xumaan joogta iyo cuqdo joogta ma ahaanay. Mucaaradnimada waxay constructive tu wax la isku sheegay. Ismaaciil Cumar Gelena waa la talinay, waa fahmin la waanahay madaxweynena uu yahay, marka tala ayaan siinay. Marka waxay wax isku sheeg, haddii aan aflagaadayo amba aan kelmad idhina waxa weeyaan dadka faamilka hadday iscaayaan amba is-aflagaadayaan xumaan ma qaataan. Ilmuhu aabihii wuxuu ku idhaahdo amba walaalihii waxay ku idhaahdeen cuqdad ma qaata, laakiin qofka kale wuxuu ku idhaahdo dee cuqdad buu qaadanayaa, xumaan buu la jeedaa. Laakiin mucaaradka Jabuuti iyagu waxay mucaarad ku yihiinuun Ismaaciil Cumar Gelle. Dowladda Jabuuti waxay dirtay dayax gacmeed Atlanta meesha la yidhaahay ka dirtay inay dee markaa dadku hambalyeeyeen baha dalkaagii oo horumar gaadhay inay hambalyeeso weyn, halkay ka hambalyeeyeen lahaayeen dabadii dalkaagii soo sawireen, dabaduna weligeed nadiif ma noqoto. Dabadii dalkay soo sawireen gidaafad bay soo sareen, qashin bay soo sawireen, biyo meel joogay soo sawireen. Meel walba way jirtaa gidaafadu dalka Mareykanka haddaad tagto New York iyo Washington iyo suuqyada waaweyn waa gidaafad, Harlem waa gidaafad, Atlanta biyaha dhex fadhiistaba meel walba waa sidaas, oo meel gata way weleyihiin. Marka aad gatoga soo sawirto Jabuuti ku cambaarisa, taasi maaha mucaaradnimo. Mucaaradnimo ma ahayn, waa cuqdad. Taasi haddaad dalkaaga xumaantiisa ka shaqeyso, taasi cuqdad ayay noqonaysaa, ee maaha mucaaradnimo. Mucaaradku waa inuu noqdaa mucaarad constructive. Iminka markii reerkii aan sheegay ee dalkeenni ku qaadeen aflagaadada amba miidiyaha, miidiyuhu waa quwadda saddexaad ee dunida maanta ka jirta, lagu qaaday aflagaado iyo cayl lagu qaaday, qayb bay ka noqdeen kuwii mucaaradka. Kuwa dabaa jiira dib jiro meelaha dibadda jooga hadli jiray weera uraan mucaarad iyaan ka nahay bahashi aan ka nahay guddoomiyeyaal nahay oo sidaasaan Jabuuti baan aflagaadeynina. Cayda habarowal ay ka hayso ka wado Gabiile iyo Wajaale iyo Kalabeyd iyo Carabsiyo ayay kula jiraan imika loo yeeray oo ay ka caayeen Jabuuti. Marka ninka dalkiisii dadkii necbaa u soo raacaya kaasi waxa weeyaan waa treason, waa khaymar waddan weeye. Ninkaas wuxuu noqonayaa khaymo waddan buu noqonayaa, dalkii inaad ka calool gooday noqonaysa oona dad shaqo ku lahayn. Waxaa kale oon la yaabay ninkii la odhan jiray ina boore dee anigu nin siyaasi oo intaa ka sarreysa ayaan ogaa, uma haysan nin dee siyaasaddiisa qola habara wale intay u yeedhaan yidhahdaan Jabuuti cay amba Carabsiyo raadiyo Carabsiyo raadiyo Gabiile iyo raadiyo Kalabeyd iyo raadiyo Wajaale ka hadla umaan haysa. Laakiin haddii isaga ay tahay yacni iminka ay tahay waxaas aan daawanaynaa, taasina waa devaluation meelka dhac weeya. Marka anigu waxaan sheegay inaan reerkani cadow nagu yahay, maan sheegayo Soomaali naceeb ku jiro oo Soomaalina naceeb yihiin, iyagoo Soomaalinimo inaga waxay nagula cunayn oo inagula jooga ayay haddana Soomaali necbaayo. Calooshooda dee wixii ku jira inagu ma arkayna. Allah u yaa idin dooxo, haddana aan ku dilino
waxaa dabacsantay kala dabada ula soo baxay in la soo baxay waxa ku jira anigu soo idin dareemay qulubal caarifuun laa ayuun bay tiri anigu waa dareensanaa inaad waxa samayn doontaan waxaa jirta 1935 qolaha bar jeclaa iyo qolaha bar walaayaa israacday shuyuuq ragga madasitaalkan idin soo dhigi doonaayo baala madaxa ku duuba waxay u tageen boqorkii xabashada waxay dhahday waxaan nahay anagu soomaali ma nihin xabashi baan nahay habar jeclaa waxay tiri islaan xabuushe leedahay waana dhashay oo sidaa darteed bar xabashi u noo soomaali ma rabno qoladana waxay dhahay anaga waxaan dhashay islaan leedahay shariifo shariifana dhasho sheekh isxaaq oo maqan ayaa dhimato uur bay lahaydo sheekh isxaaq oo maqan bay dhimato toddoba cisho iyadoo aasan buu yimiday markaasaa caloosha laga jeexay shariifo markaasaa awal ayaana laga soo saaray awal ayaanana magaado ayaa naaska nuujinaysa markii meydka laga soo dhex saaray magaadana waa qolada garxajiska dhashay ayuu walaalayahay sidaas u sheegay marka waxaas wax isqabanaya maaha inaguna dee isma qabanayno islaan dhimato toddoba cisho sii aasnayd ayaa awal laga soo saaray ayaanle intaa la jeexay laga soo saaray saacad gudaheed hadday dhimato ilmihiina waa dhintay marka waxaas abadayaga waa ninga arkayaba balaarinkaas kolle idinka falanqayn doona qolada habar jeclaana waa kuwa yidhi xabashi baan nahay oo annaga hooyada xabashi af xabashina kuma hadlaan marka boqorkii uu ka yaabay hadalkood isdhaafka ahaa ayuu ka yaabay uu orda soomaali ku noqdaa anuu idinma afkaranaya marka dadkan iminka aad la yaabantii inay xabashi baan nahay oromaan nahay bahay baan nahay waxbaan nahay dahaya waxa 1933 waxaan bilaabay waa kii sayidkii lahaa naar qotayaal iyo kufr nabiye moodeen in caluu kuwa fulay baa daban nashleyseen naaga u tiin kufriga narashta weynaay nasab haddaa tiin gaalada nicil aydeen sayidki wakiil saaqulaha oo markaaba gaalada way jeclaayo marka waa soomaalidiid dadkii soomaalidiidka aba deenaga waxna la qaybsanayo nina soomaalinimo xataa rabin ayaa rabaa inay waxna la qaybsan marka in wax laga qabto weeyi waxaan u jeedadeedu ta kale ismaaciil margeelle maanta annaga wuxuu noo yahay lafdhabar taladan maanta aan wadno hawshan wadno ila awdal state maanta ismaaciil wuxuu yahay lafdhabar isaga la-aantii waxa manooma dhaqaaqayaan marka maanta isku dan baan nahay siyaasaduna male cadowtinimo joogta iyo xeeqda joogta iyo xumaan joogta male siyaasaddu waxay leedahay dan joogta marka mucaaradka jabuuti iyagu siyaasadoodu waa cadho iyo xumaan iyo xeeqdii joogto waa bacda bulduqo iyo qablaal bulduqo kama dhammaadaan burduqo kama dhammaadaan iyo ismaaciil margeelle nacaayo kama dhammaadaan marka anigu isma dhiibin laakiin talada inaan la wadaagna doonaya ismaaciil in talada lala wadaago oo talada ballaadhiyo oo wax loo sheego ayaan anigu jeclaa ninka aan dictatorka weeye ninka aan wax loo sheego ogoleen anigu 10 sano ka badan maan sheegayo la wareerkani waa cadowbay nagu yihiin 10 years waan hadlay waxaan sheegay inay cadow nagu yihiin oo cadow soo dhaweysanaysaan oo dalkii cadow la wareegay dad aan dalka deganayn oona shaqo iyo shaqo toonay nagu lahayn oo invaderisa invaderis waa qofka sharci darrada ku yimiday ee dalkaagii boobay ee dhaqaalihii qaatay ee kuraastii ku fadhiistay ee baarlamaankii xataa fadhiistay invaderis baa la yiraahdaa marka dalkeenni koox baa ku soo duushay hor hore oo invaderisa marka kuwii baa Soomaaliland markii qabsadeenna dadkeenii dabada jooga shicibkeenii Soomaaliland ku nool ayay ku qaadeen dagaal oo dhaqaalihii ku qaadeen oo dadkii cashuurayaan oo dhulkoodii ka xanibeen 6 gobood xanibeen leeyihiin dhulkiinni weliba waa iibinay marka maamulkan hororka ah leeyminka Soomaaliland ka jira habar wal maamulka way waxaan ka hadlay anigu reerkaasan ka hadlay abaal male haddii abaal leeyihiin inagu dagaalkii baan la galay waxbada la ridnay dagaalkii baa la galay maxaa abaal ma abaal ba ka helay oo dhibaato ahay jabuuti waa naga arkay waxa la yiraahdo maasan baa wato maasan baa keenay idinka keenay qof kasta wuxuu soo qoraya maasan idinka keenay reerkan waan qaldanay hadaan keenay qaladka iblee hay baan qaldameen bilii aadan baan nahay reerkaygu taladii way ku qaldameen in la toosiyaal rabaa la saxa maanta waxaan rumaysanahay Ismaaciil Cumar Geelle wixaan u sheegaynaa inuu cadaystay uu og yahay uu fahmay waqti baa nagu qaadatay bacda cusri yusra waqti dheer kadib wuxuu maanta Ismaaciil garanayaa inay reerkani cadow ku yihiin reer Jabuuti qaranimada ciidda calanka dowladda jiritaanka Jabuuti intaba cadow inay ku yihiin oo caloosha nooga bukaan oo darkaysa tiyareeda ka hadlaysa Cayna Shams ciise ma degatil Jabuuti iyadoo lacagti Jabuuti ku gashay jaamacadda
mid kaloo kaartiseed gasha oo kaartiseed bay ku nooshahay laguuri waxbara walaa waxay u tagtay ninkii dadka laynaya ee cafareed bay u tagtay marka wareerku waa kuwaas maantana idaacaday furan radio maxaa la yidhahda wajaale radio kalabe radio maxaa la yidhahda arabsiyo radio gabiili waxaa laga wareysanayaa dabaajiirtii kuwa dabaajiira oo dabadaha ku nooloo yidha xusbiyaan matalaa iyo ura mucaaridaan nahay leh ayaa lagu wareysanaya waxaa ka mid ah odagii dhicanada lahaa ee ingiriiska jooga dabarkaale u eka hal candhale dadku markay khamriga xoog u cabaan jirkooda engego waxaad moodaa inay candhale yihiin odagii candhada hadda keligii candhada lahaa ee midhan baa la wareysanaya iyo kuwo kale waxaan se la yaabay ninka la idhaahdo ninkii la odhan jiray inay boore oona haystada nin mas-uul ah oona inay ma yaro habar wala intay idaacad soo fadhiisiyaan ay wareystaan oo jabuuti la caaya iyaga ma filayna intaa iyada waa devaluation haddii isaga ay tahay iyo waxa iminka laga duubay haddayna ahayn wax la sameeyo waxa iminka laga duubay ay tahay anuu arrinkaa waa lana yaabanahay inay boore inuu heerkaa jooga ma mooday waayo dalkaagii dad caayaya oo cadow ku ah ninka la jeergareeyey ee meel la fadhiistay ee soo garab joogsaday cadowga dalkaaga treyser baa tahay treyson khaymir waddan baa tahayo haddeeda tala kuma lahayd dalkii jabuuti tala kuma lahayd marka annaguna waxaan doonaynaa iminka u soconnaa inaan dadkayga ka xoreyno reerkan hororka ee halgeeya barawal ee halgeysa fadhiya ee dadkeegii dhibay in laga xoreeyo maamul u samayno dowlad u samayno ay madaxweyne ka yihiin wasiir ka yihiin wax walba iyagu ka yihiin awdal state ayaan rabnaa inaan samayno isbuuc albeer gelena waa gacanta qura een haysano maanta isku visha maanahay isku aragti baanahay meel baan wada soconnaa marka waqti baa nagu qaadatay ismaaciilna ka dhaadhicino ujeedadeedu waxa ay tahay waqti baa nagu qaadatay inaan ismaaciil margele u sheego reerkan aan xambaarsanayn dhabarka ku sugannahay inay cadow nagu yihiin waqti dheer bay igu qaadatay aniga intaanba intaan u sheegayo ismaaciil oo markaa horeba intaanba sheegaya anigu inay reerkan cadow ku yihiin qarankeenna inay jabuuti cadow ku yihiin inay xumaanta iyo xaasadka iyo dhibaatada ay jabuuti ka shaqeeyaan dhammaantood maca daalika meel walbana haystaan taa un badi anigu ka hadlayay tiina maanta way muuqataa qof kastoo reer jabuutiya way muuqataa way muuqataa maanta dhibaatada dadkeenna ku hayaan iyo dhibaatada ay jabuuti ku hayaan waad ogtihiin aad baan idiin salaamayaa soomaali meel kastoo dunida joogtaanba